قدوميها قبل كضاد مريل عبد الرحيم محمد أحمد أيا ما انتحي الكوكل وريجيه قدوميها عصبية دقمدها رهيدب خاتمية قدومية هورية دقمداسي مناسبة نوكا قبصون تنقوده هول كشرركا يحرنت دولد هوسية دقمداسي أيا وحا كسو قيب قلي ما ملك قبل كضاد مريل مسؤولين كسعودي دولد دحي أقوياها وحكرة دانية رهوينية مضانية مرتشرف كلاو ترابطان وحانو غورين ديال كاس قدوميها عصب كسودوية إسلامر كاسنا كي هوري كسبوتيي وحكارت كي يمودن في دقمدا رهيدا بخاتمو طبعا ما يرى لو كانوا ورتن يا سمارد واحد كنت عاستا سنة كهورة هراتي ديس إيا كاسوس عمي هردي ديس إلها نغن نمت قليو إلها إلا ما دمها نوغا دقو بدون رافي ككل إلها مين برخاز لها نوغا دقو وعقلوا أنا مسود ويرنا قدومي عصب قالوا لنا هاي سودو قدومي waxaa kala laga soo socoteenaa gudoomiyaha hore maxamed asad duwad ee oo ahaa isaguna gudoomiye ee intii uu joogay kulli degmada waxa uu badan ka qabtay maxamed asad duwadna waa hambalyeena waa sabooteena gudoomiyaha cusub haybe umar dheylo ugu ku soo dhawaan leenay degmada maayarka cusub ee degmada haybe umar dheylo awe wan soo dhawaynaa xilkan ilaahay ku asturaan leenay waanan kula shaqeynaynaa waxaan aad iyo aad ugu hadiyaan ay waftidaa idin timaad idinku ducaynaya oo idinku sabooteeya in aan wada shaqeyn wanaagsan yeelataan muraayada maydhan degmada wax ka dhigtaan isagana waan soo dhaweynaynaa waan leenahay ilaahay xilka kugu asturo dhammaan waxaanu mahadnaqaynaa cid kasta oo soo agaasintay xalfadan quruxda badan leh degmooyinka kale waxay isku dayayaan inay jaamacada keenaan aynu tartan degmo samayno iskuulkan kor loo qaado taa ilaa heer wasiir waan ka codsanayaa marka qolada reer khaatumo waxaan leeyahay shicibka reer khaatumo waxaanu helay gudoomiye dhalinyara oday ah dulqaad leh isku wadi kara bulshadii waxaan markaa idin leeyahay idin kuna sidaynu la shaqeyn lahayn aynu gacmaha isku qabsan lahayn aynu u garab istaagi lahayn ayaan idinka doonayaa waxaan leeyahay gudoomiyahaygii hore waa sabooteeyay kayga cusubna waa soo dhaweynaya waxaan leeyahay ku soo dhawow degmadaadii dadkaagii deegaankaagii الله قواست روح الكعب وقوم يقضي أقاسم عبد عسيس برواني إنجنير مصطفى علي قولي ديا قوية هنية هالدور كالي ويقون هالكاسكا هالي أيا تلو ينكل دون هالكاسوغا سوچي دي قدوميا عصوبية دقمة دار هيدا بخاتمو قدوميا هروح هالي هاي دولة نمدوا قريسو ديب ما انت ميشا اتاقن تحي محمدو إن اضحروا قاسي سعوتن بالاقا سوغية قدوميا عصوبنا وحاو تالا هول دير وطابان ايسا باهية هالدقمة دي haybo waad maqdaysaa warbixintii halka laga jeediyay iyo sidii loo hadlay iyo macallinka wixii uu ka hadlay waad maqdaysaa waxa la doonayaa insha Allah ta'ala in aad debal aad hoosa ugu fiirsatid haybo waan in isagu hore u soo shaqeeyay waan in dhalinyar ah dhamaan imika masuuliyiinta ugu badan ee gobolku waa wada dhalinyar waxaan leeyahay ninka dhalinyarta ula shaqeeya si fiican ula shaqeeya midnimadiina idinku ka talashada wax wada qabsada gacmaha isqabsada dadku markii midoobaan ay gacmaha isqabsadaan bay maxay heeday guul gaaraan waxaan u soo jeedin lahaa reer khaatumo baahida halkan taala idinku baa dareemaya nin hargeysa ka yimi iyo nin oodweyna ka yimi la dareemayo baahidu idin ka yahaysa cidda loo baahay inay ka midoobdo oo gacmaha iska qabsato waa reer khaatumo weeye waxa weyn waliba wuxuu la soo baxay wuxuu laba midab ka deercada duwanaagsanaanta mid dagaal ku daray midna laga gadaaya maanta nin waliba wuxuu la soo baxo isagu wuu maqlay hogamiyaha dhabta marka la qeexayo ama la sheegayo sifooyinka waxaan u leeyahay waxa lagu tilmaamaa labada erayba lagu soo koobaa inuu qof daacad yahay oo wuxuu qabanaya ka daacada oo hawlkara oo wuxuu qabanaya lillaahi ka tahay dadka iyo bulshada uu maamulayana uu cadaalad sameeyo oo u xaq soo raa insha Allah ta'ala labadaas haddii ku dadaasho waxaan rajaynayaa waxa kale oo dhamina idin soo iskaliyaan insha Allah ta'ala gudoomiyihii hore ee degmada reedab khaatumo maxamed asad dugad oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa uga mahadceliyey mas-uuliyiinta iyo dadka reedab khaatumo sida wacan ay ula shaqeeyeen geesta galana gudoomiyaha cusub ee degmada reedab khaatumo haybe cumar dheylaawe ayaa bulshada ka codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan inta uu hayo xilka halkan horta waxaan uga mahadcelinayaa wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin oo si wanaagsan isicilsilaadeedii iga aqbalay waxaan leeyahay wasiir wad mahadsantahay waxaan kaloo isna halkan uga mahadcelinayaa wasiirka xanaanada xoolaha wasiir Siciid Sulub
oo ah macallinkayga siyaasadda inta badanna aanu aad saaxiibnay een inta waxa ay dheer waxaan halkan si aad iyo aad iyo aad iyo aad uga mahadcelinayaa dadweynaha ku nool degmada Reed Khatumo oo dad aad u goba ah dadna aad u sharaf badan ah laba qodob baan ka codsanayaa horta Ilaahay inuu xilka nagu asturo noo duceeyaa qodob kale waxaan ka codsanayaa kulli Soomaalida waxa ku maamadaade wax la dad yaabartay Soomaa dad yaabartay bari nin toogay iyo nin u tiri kulli tuulooyin badan oo ka soo shaqeynay oo caqabado badan oo iska jireen waxaan ka codsanayaa labaad kulli shaqo noo taala khaatumo markay dhidhiyay dad kulli khaatumo reer khaatumo aan waan aqaanaa horena waan uga shaqeeyay waxaan ka codsanayaa qodobka labaad inay la shaqeeyaan oo waxa ka muhiimsan in la soo dhaweeyo in la shaqeeyo gudoomiyaha gobolka Dadmeel Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo isaguna ugu dambeyntii halkaas ka hadlay ayaa sabootiyay gudoomiyihii hore ee degmada Reedab Khaatumo isagoo sidoo kale soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub ee degmadaasi mudan Dhaylaawe isagoo bulshada ku codsaday inay si hufan ula shaqeeyaan gudoomiyahooda waxaanu markii ugu horeysa u duceynaynaa siina nabadgelyeenina gudoomiyihii hore ee Reedab Khaatumo oo runtii muddadii uu xilka hayay halkan sida ay ku ba marqaatiga ka furteen shaqo wanaagsan ka qabtay Ilaahay waxaan uga baryaynaa shaqada uu qabtay inuu Ilaahay ka jisaa siiyo meesha uu ka tagayna meel ka sii sareysa Ilaahay mid geeya Ilaahay ka dhigo gudoomiyaha cusub ee maanta mas'uuliyadan ay la wareegayo iyo mas'uuliyadan cusub oo la wareegayna runtii waxa ugu muhiimsan inay u duceyno Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay ku asturo xilka xilku waa mas'uul waa mas'uuliyad oo bani aadam baad mas'uul noqonaysaa mid buka mid caafimaad qaba mid xanuunsan iyo mid kaloo baahi qaba dhammaan mas'uuliyadaas oo dhan isaga ayaa mas'uul ka ah oo la wareegay mas'uuliyadda taasina runtii Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ku asturo muddada uu joogo kii wax qabta ee degmadan wax u qabtana inuu Ilaahay ka dhigo runtii waa nin dhalinyaro ah waa nin aqoonyahan ah waa nin aan balwad lahayn oo runtii waqtigiisa u badan ku bixin doona inuu idin shaqeeyo oo wax idin qabto qof uma ku dhalinyar yahay ee xoog leeyahay ee caafimaad qabo runtii dhiig baa ku jira iyo awood iyo energy runtii uu ku shaqeynayo waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa inuu awooda iyo dhiigga iyo firfircoonidaaba kii Ilaahay guusha ku gaarsiiyay degmada horumar wax kaga bedela kaabayaasha nololeed ee wax ka dhiman yihiin ayaynu Ilaahay ugu baryaynaa ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiyuhu halkaas xilka ugu kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee degmada iyo gudoomiyaha cusub ee degmadu hadda yeelatay Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwish warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Oodweyne.